xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo la hadlay TV-ga SMS ayaa sheegay inuu u sharaxay xilka afayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa sheegay in hadii loo doorto gudoomiyaha golaha shacabka uu xoog saari doono ilaalinta dastuurka iyo xirroosaadka golaha baarlamaanka, isagoo oo sheegay in laga doonayo qofka noqonaya gudoonka inuu ilaaliyo kuna dhaqmo sharciga baarlamaanka uu dhigan. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in mar walba oo la fududeysto xirroosaadka baarlamaanka in habacsanaan ay soo gelayso hoosha baarlamaanka, waxa uuna tilmaamay in waxyaabaha baarlamaanadii hore ay ku fashilmeen ay tahay xirroosaadka iyo sharciyada dalka oo aan sidii saxda ahayn loogu maamulayn golaha shacabka. Odayaasha cirada lahaan ka mid ahayo waxa badanna soo maamulay marka murashaxaan ahay xildhibaanada iyo wariyayaashaba. cod baan ka rabaa xildhibaanadu waa inay sanduuqa ku ridaan, wariyayaashuna inay maxaan ku rahdaa magacaygii ay suuqa geliyaan, dacaydi sameeyaan. Igu mahadsan. Wallaahi de gudoonku waxa weeyaan inuu xeerka adeegsado ayaa muhiim ah. Qof gudoonka meel uu isaga iska leeyahay maaha, afhayeen weeye, waa inuu ku maamulaa xeer hoosaadka. Markasto xeer hoosaadka dhinac looga dhaco lagu xadgudbo la fududaysto, baarlamaanku waxa weeyaan habac baa soo galhaya. Marka aniga waxaan ka bedeli doonaa haddii ay ii noqoto tayda inaan ku noqdo qof xeer hoosaadkii iyo dastuurkii shuruucdii ku dhaqma, odaynimo iyo waayo aragnimona ku dhammaystira. Dhinaca kale, mar aan wax ka weydiinay rajada uu ka qabo inuu ku guuleysto xilka gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla rajo wanaagsan ka muujiyey inuu ku soo baxo doorashada gudoonka. Rajada aan qabo dee rag baa tartamahaya, dadkaasaan ka mid ahay, laakiin ma xuma rajadaydii inaan ku guuleysto. Haddii aan guuleystana ahlan wa sahlan, haddii qof kale ahlan qofkii hara ayaa la shaqaynhaya, laakiin rajo fiican aan leeh. Musharax gudoomiye baarlamaan xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa waxa uu ka mid yahay ragga ugu cadcad ee loo tirinayo in ay ku soo baxaan gudoonka golaha shacabka oo doorashadiisa dhowaan la qaban doono. Shukru Cumri Yuusuf, Telefashinka SMS, magaalada Muqdisho.